magaalada Cilaaf Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa soo gaaray ergadii ugu horeysay ee ka qayb qaadan doonta nabadeynta colaado sokeeye oo deegaanadani ka dhacay oo soo noqnoqday. Ergadan ugu horeysay ee soo gaadhay magaalada Cilaaf Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa isugu jirta culimmo caan ka ah Soomaaliland oo ka soo kicitimay magaalada Hargeysa. ugu horeyna maayirka magaalada Cilaaf Weyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed oo ku hadlayay afka maamulka heer degmo oo soo dhaweeyey culimmadaasi ayaa waxa uu uga mahadceliyey sida ay isugu soo xilqaameen arrinta daminta colaadaha ka dhacay deegaanadan Cilaaf Weyn. waxaanu yidhi galabta waxaa soo gaadhay ergooyinkii ugu horreeyey ee nabadeynta degmada Cilaaf Weyn oo ahaa culimmadii iyo salaadiintii. aada iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa noo soo diray ayna soo ajiibeen inay ergoogu yimaadaan walaalahood muslimiinta ah degmadan Cilaaf Weyn. waxaanu rajaynaa insha allahu tacala Ilaahay ka baryaynaa inuu muwaafaqad iyo qabuul degdega oo Ilaahay inala kulansiiyo islaaxa culimmada soo socotana Ilaahay uu ka aqbalo u kordhiyo. culimmadii waaweyneed ee dalka ugu waaweyneed baa maraysa, salaan Ilaahay uu u aqbalo muraadkooda, u aqbalo oo ah islaax beyn. aada iyo aada baan u soo dhaweynaa, waana wafuudda intii ugu horreysay. waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagu arrinta soo abaabulay oo culimmadaas soo abaabulay inay yimaadaan halkan iyo salaadiinta. geesto kalena Sheikh Ismaaciil Cabdi Sheikh Ismaaciil Deeg oo ku hadlayay afka culimmadani soo gaadhay magaalada Cilaaf Weyn ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda, waxaana uu sidoo kale baaq fariin ah u diray bulshada magaalada Cilaaf Weyn iyo deegaanada guud ahaan gobolka Sanaag oo uu ugu baaqay in ay nabadda ka wada shaqeeyaan. waxaanu yidhi madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa saaka oo ka mid ahayn wufuuddii gurmadka u ahayd shaqaaqadii dhex martay beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Cilaaf Weyn. waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa in annagoo madaxii amba kooxii ugu soo horreeyey ahaa oo koox culimo ah iyo odayaalbalaha aan halkan ku soo gaadhnay. dadkaas waxaanu u marinaynaa reer Cilaaf Weyn iyo reer Ergaabo guud ahaan in nabaddu qof kasta ay u tahay maslaxad. qof kasta nabad baa maslaxadu ah. qof aan nabaddu aanay isaga muhiim u ahayn ma jirto. waxaanu u soo jeedinaynaa in qoriga la dhigo, in caqligu u shaqeeyo, in ay diyaar u noqdaan wixii ay kala tabanayaan. maanta ummadoodii oo dowlad iyo culimo iyo shicibba wada socota ayaa joogtay inay wixii iyagu ay kala sheegadayaana ay u diyaar gooba. Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Cilaaf Weyn.